ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka sida gaarka u toobran ee Danab ayaa 48 saac la soo dhaafay waxay hawlgallo culus ka sameeyeen deegaanno ku kala yaala xadka Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Ciidamada xooga dalku waxay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanno dhowr ah oo muddo fog ay maamulayeen, saldhigyo iyo maxkamadana ay ku lahaayeen Al-Shabaab. Deegaanka Fiidow, Buurweyn, Shaw iyo Jimbiley ayaa ka mid ah deegaanada ay la wareegeen ciidanka Danab ee xooga dalka Soomaaliyeed, waxaana deegaanada intooda badan uusan ka dhicin dagaal foolka fool ah oo labada dhinac dhex maray. Shalay gelinkii dambe, deegaanka lagu magacaabo Buurweyn waxaa ka dhacay dagaal culus oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada xooga dalka oo deegaanka la wareegay ka gadaal markii Al-Shabaab ay mar kale deegaanka ku soo qaadeen weerar rawaal celis ah. Saraakiisha ciidamada dowladda ee horboodaysa howlgalkan waxay Shabeelle u xaqiijiyeen in dhammaan hadda ay maamulayaan deegaanadaasi isla markaana amniga deegaanadan ay gacanta ku hayaan. Dhinaca kale waxaa u dhaqdhaqaaq ciidan ka socda qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa iyaguna waxay xoojiyeen howlgallada ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan ama hoos yimaada Maxaas iyo Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dadka khubarada ah ee si dhow la socda howlgallada ka socda gobolka Hiiraan waxay sheegeen in ciidamada xooga dalku ay howlgallada ay ka sameynayaan gobolka Hiiraan ay guulo waaweyn ka gaareen, maadaama Al-Shabaab lagala wareegay deegaano fara badan oo muddo sanado ah maamulayeen. Saraakiisha ciidamada dowladdu waxay xaqiijiyeen in deegaanada ay qabsadeen aysan dib uga laaban doonin, isla markaana amniga deegaanada ay gacanta ku sii hayn doonaan, iyagoo wacad ku maray in deegaanada Al-Shabaab ay hadda ka maamulaan Shabeelaha dhexe iyo Hiiraan ay ka saari doonaan. Gobolka Hiiraan dariska la ee Shabeelaha dhexe isna waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xooga dalka. Wararkii u dambeeyey oo aan ka helayna gobolka Shabeelaha dhexe waxay xaqiijinayaan in dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey oo ku aadan in Al-Shabaab laga saaro deegaano hoos yimaada Raagaceele iyo sidoo kale Cadalla ay ka socdaan gobolkaasi. Ciidanka Macuusleyda loo yaqaan iyo kuwa xooga dalka ayaa halkaasi waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee xogagaale waxay Shabeelle u xaqiijiyeen in taliyaha ciidamada xooga dalka General Odwa Yuusuf Raagi oo hadda ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha dhexe uu doonayo in si degdeg ah loo bilaabo gulf culadeed oo ka dhana Al-Shabaabka ku sugan gobolka Shabeellaha dhexe. Tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya uu iclaamiyey in dalka oo dhan uu ka bilaaban doono howlgallo culus oo ka dhana Al-Shabaab, ciidamada xooga dalku waxay guulo waaweyn ka soo hoyeen dhammaan dagaaladii ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galgaduud, ayuu yiri sargaal sare oo ka tirsan ciidamada xooga dalka. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, Shabeelle TV, Muqdisho.